بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصوتن كي بشي لحاد سنتي لبدا كون سغالية طبان أستراليا واني وأحمد سعاد واسم حمد ومركلة كسو لابتاي إنان كهالله سؤال كسابسن قضية سومالي دا أغادين اي كميسة إتوبيا waxaan is leeyahay markii aanu intii tabarta aha intii tabartay ah inaan ka hadlo waxyaabaan is leeyahay ama qodobo muhiim oo is leeyahay waxbay tarayaan kolay noqdaan baraarujin oo aragtidayda aan soo gudbinahayo kolay u noqoto manaafac kuwo wax isku deehaya oo ka dhiidinahaya ama dhalinyaraha ahaata ama kuwa ku mashquulsan inay iska saaraan iska qaadaan reerida gumaysiga ha ahaatee sidaa awgeed walaalayaal waxaan rabaa inaan maantana isku dayo inaan ka hadlo gumaysiga cudurada ka dhasha su-aasha haddii la isweydiiyo gumaysigu aniga axmed sucaad ahaana waxaan dhihi karaa waxyaabaha bini aadanka ku dhaca ee qabsada waxyaabaha ugu khatarsan ee ugu inkaaran inay yihiin banaanu qabaa marka uun kaalinta koowaad gelin lahaa sidaa awgeed isagiibaa marka waxaan leenahay marka gumaysiga kaba soo qaad marka hadda gumaysi kale kama hadlahaya anu ama ummad kale oo la gumaysta kama hadlahaya ama aragti intay igu soo dhacday aan si falsafad ahaan u fidinhaya ma aha balse waa wax iska cad gumaysiga madow etoobiya cudurada ka dhashay su-aasha haddii aniga axmed sucaad ahaana la iweydiiyo waxaan sheegayaa marka iyadii oo cad waxaan soo arkay macnihii waxyaabahaan ku tilmaamayo cudurada ka dhasha gumaysiga cudurada gumaysiga ka dhasha waa mid la isku raacsan yahay horta gumaysigu waxaa tahay kaba soo qaad hadda soomaalida ogaadeen yahay waxay ahayd ummad ku nool bogcad ka mida bogcadaha globka adduunka mid ka mida ummaddaas waxay ku nooshahay geeska africa gaar ahaan waxay daris la tahay dowladda etoobiya gumaysiga madowe etoobiya sidaa awgeed ummaddaas bogcaddaa ku nool gumaysiga madow etoobiya sida taariikhda lagu xuso anigu hadda axmed sucaad ahaan in badan ku noqnoqon mahayo inaan taariikhda aan xuse horey baan u eedhi marka aniga aragtidayda ama sida ay tahayba noloshu iyada oo ay saddex u qaybsanto noloshu iyadoo saddex u qaybsanto saddexdaasi ay yihiin wax lasoo dhaafay oo dhacda ah laga sheekeeyo waxa hadda taagan oo inta badan lala hardamo sidii loo xallin lahaa iyo waxa soo socda oo ah mustaqbalka qofka ama mustaqbalka bini aadanka waxyaabaha soo socda ee wiigsanaya ah sidaa awgeed xilligan xaadirka ah marka uun hadda taagan nahay waxaa la yaabaa doodaydu inay inta badan u badnaato waxa lasoo dhaafay xusitaankeedu waa taariikh oo isxusuusinayo oo laga yaaba marka in waayo aragnimadeeda laga faa'idaystay inta ugu badan tahay balse inta badan waxyaabaha soo socdana maadaama aynu nahay islaam aynu haysano towxiidka islaamnimadeenna ayaa wuxuu ina siinayaa marka inta badan waxyaabaha soo socda inaynaan ka hadlin sababtoo ah waxyaabaha soo socda waxaa iskale sirahaas eebbeheen weynaa iskale balse inta badan waxaa lagama maarmaana in laga hadlo inta badan waxaa lagama maarmaana inaan isweydiinno waxa eega taagan in laga hadlo sidaa awgeed
inaan ka hadlo cudurada gumaysiga ka dhasha. Waxaa la yaabaa marka haddii la yidhaahdo ha laga hadlo cudurada gumaysiga madow Ethiopia Kenya, waxay qaadanaysaa anu saan u arko waxaa la yaabaa inay qaadato maalin dhan baa laga hadli karaa, waxaa laga hadli karaa toddobaad dhan baa laga hadli karaa, waxaa laga hadli karaa bil dhan baa laga hadli karaa, waxaa laga hadli karaa sanad dhan baa laga hadli karaa. Sidaa awgeed koonkan aan ku noolnahay waxyaabo fara badan oo aad la yaabtid baad ku arki. Marmarka qaarkood bini aadanku karaamadu ilaahay karaameeyey waxyaabaha uu qabanayo, markaad aad isdhahdid baaritaan ku samee, waa mucjisooyinkii ka mid ah. Tusaale ahaan, si kastood yeeshid bini aadanku si kastuu yeelo, quluubta bini aadanka waxa ku jira ee uu damacsan yahay haba yaraatee ma garanaysid, ma garan kartid. Taas eebbihin weyna inoo sheega u yidhi quluubta bini aadanka waxa ku jira waa sirta uu ilaahay og yahay keliyata isayo. Sidaa awgeed dhinaca kale markaan ka eegno eebbihin weyne awoodihiisa, waxaan u soo qaadanaynaa bini aadanka saa ahe karaamaysan eebbihin weyna abuuray isaga keliya garan kara marka sirtiisa calooshiisa dhexdiisa waxa ku jira. Marka siraha eebbihin weyne awoodihiisa waxaa ka mid a eebbihin weyne wuxuu abal afartan u fiirsada, afartan soo socota u fiirsada, si fiican ugu fiirsada walaalayaal. Waxay tahay eebbihin nebi aadan markuu abuurahayey wuxuu ka abuuray dhoobaduu ka abuuray. Cajiib, allahu akbar. Nebi aadan dhoobaduu ka abuuray. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa nebi aadan aabbana ma laha, hooyana ma laha. Eebbihin weyne wuxuu awooday marka bini aadan aan aabbi iyo hooyo lahaynba ina tuso, waa aayadihiisa. Haddana eebbihin weyne wuxuu abuuray xaawu abuuray. Haddana xaawo wuxuu ka abuuray feedha nebi aadan buu ka abuuray. Sidaa awgeed xaawo, hooyadan xaawo, waxaan dhihi karaa waxay leedahay aabbay leedahay laakiin hooyo ma laha, waa labo. Balu fiirsada nebi ciise naxariisii nabadgelya eebbihin weyne kor ahaa ee hasiiye, hooyadii maryama ayaa wuxuu ka abuuray. Marka nebi ciise isna wuxuu leeyahay hooyo aabba ma laha. Balu fiirsada marka innaka aan su soo noqono aniga axmed sucaad ahaana maasha allah wuxuu iga abuuray aniga, wuxuu isiiyey hooyi aabbu isiiyey aabbahay waa ugaas maxamed, waa asxaashi weeyaan, hooyadeena waa dayib heyba xuseen. Waxaan ka wadaa marka awooddaas bini aadanka leh weeyaan uu ka mid yahay gumaysiga madow ee Ethiopia. Marka Ethiopia gumaysiga marka shacweynaha soomaalida ogaadaya cudurada ka dhashay baan marka ahayd ajandaheen, baan marka aan rabaa inaan usoo noqdo. Waxay tahay marka horeba waxaan u qaybinaynaa marka mar haddaan gumaysi soo qaadnay, gumaysigana intiisa badani ummaddaas uu gumaysanahayo, shacabkaasi inta badani uu ka dhiidiyo dadkiisu, dadkaasi ay is-uruursadaan, ay ka kacaan dhibaatada, waxaa abuurma wax la yidhaahdo ur isku yimid, macnii unug, macnii curiye. Curiyuhu marka uu la yimaado war aynu noqono gumanimo doon, rag baa ku raacahaya ama dad baa ku raacahaya. Dadkii ku raacay ee taageeray waxay samaysanayaan dhismo, unug bay samaysanayaan, kabacdina way saasay kooxu noqonayaan, hurin bay noqonayaan, urur bay noqonayaan. Ururkii marka hadda dadaan kasoo qaaday gubanimo doonka ahe soomaalida ogaadeen oonana fataan kasoo qaaday kan hadda quruudhiibadkii ugu dambeeyey, taa laftigeeda waa in la xusaa oo haldinka soomaalida ogaadeen ee ugu dambeysa hadda oona la waxaa la yidhaahdaa qoro isu dhiib baa la yidhahdaa. Sidaa awgeed markii gudaha ogaadeen uu ku nool yahay
iyo markii intuu ka soo qaxo dibadaha tago, labadaas tiir baa ugu weyn dadka soo qaxay. Marka dabeecadaha ka dhashaa waxay tahay, haddaan marka tusaale ahaan usoo xuso, aniga axmed sucaad ahaana xilligii nidaamkan cusub gumaysigan hadda isbedelkan hadda ah ee abiy uu hogaaminayo mooye, nidaamkii ka horeeye e b r d f tigreegu ina soo galeen, markay soo gelahayeen dhammaan hogaamiyaashooda khatarta ah ee hagahaya waxaa la dhihi jiray magacyahooda jamiila saalax moola, magacyo maaragtay u dhow islaamka iyo magacyo magaca islaamka abay wateen. Sidaa awgeed nidaamkii kusoo galeenna waxay ahaayeen jabarti, waxyaaba noocaasa jabarti baan nahay, carab baan kasoo jeednaa, walaalhanna waa carab, maadaama marka soomaaliduna ay carab kasoo jeedaan saasay inagu soo galeen. Hadda ka eegana waad aragtaan magac waxaa la siiyey, magac islaamnimo wataa, aabihi islaamnimo wataa, ma dhahayo marka anu ma raba inaan marka farageliyo political issue-ga ama macnii siyaasiyan ajendayaasha uu wato, habka uu hadda ku socdo hab wanaagsan baan kan eega abiy aan u arkaa, oo fursadihii hadda ee muuqda way ka duwan yihiin saacadihii ugu dambeysay nidaamkii kilalki liu booliska ahaa adiga lagaa horkeenay, nooca u socdo uu ka yar duwan yahay. Laakiin waxaad moodaaba cunaqabateyntii guud ee kusaareed unbaa sideedii un la casriyeyey baan dhihi karaa. Sidaa awgeed waxaa iyadana inagaga filan waxaan ka wadaa oon qodobkan usoo qaatay, waxaa inagaga filan nidaamkaa cusub ee magacyahaas islaamkii inagu soo gelahaya waxa weye cudur ka mid ah cudurada ku dhaca dadka la gumeystay, sababtoo ah isagii baa kolba systemku ula imanaya, wuxuu aqoon buuxda u leeyahay, waxaa daraasaad la samaynaya muddo 20 sano aba xidhmo ama 30-kii sanama xidhmo ama 50-kii sanama xidhmo daraasaadaha oo lagu sameeyaa lagu soo aadaya markii ma lagu jilciyo marka ee lagu qadiyo ee lagu oomiyo ee lagu gaajeeyo sida neefka geela ah markii la laylyahayo ee la raba inay riti hayna laga dhigto oo la rarto, sida loo dhibaateeyo ee toddobaad dhan loo cadaadinahayo si uu keenada u qaato iyo hogaanka, ayaa waxa weye waa lagu qadin, biyaha lagaa jari, nolosha lagaa jari, nidaamka lagaa jari. Marka waxaan xusuustay marka waxyaabahaas marka waxaa ka mid a marka waa qeyb ka mid a cudurrada oo ah ilowshadhowaa ma'muul baa aan horeyna u nidhi. Shalay jamiila ahayd iyo saalax wuxuu inoo imanaya, maantana abi iyo cali baa inoo imanahaya, berrina waxaa inoo imani cabdullaahi iyo cali kalaa inoo imani. Sidaa awgeed waa cudur ka mid ah cudurrada ugu waaweyn ee ah hilmaanka. Ta kale waxay tahay marka waxaa ka mid a iyadana waxaan xusuustaa dhacdada nin aniga ahaan ii dhow oo ila dhashay ayaa xilliyadii sagaashameeyadii 1992 annaka uu ku jiraa halgan aad u adag, markay noo soo galeen yaa waxay la yimaadeen, waxay dhaheen jabadiinna oo nalef waan ognahay annaka gubanimo doon baan ahayn, t b l f baana la yidhaahdaa, inaad shacabkan u dhalateenna waan ognahay, laakiin annaka qorigaa hubkii baanu haysanaa. Sidaa awgeed way adag tahay sidii aan idiin madax bannayn lahayn. Marka nidaamka waxaa jira marka xilligaa markay waddanka soo galeen waxaa ka bilowday sagaashameeyadii nidaam ay lahaayeen qoomiyadu waliba iskeed bay u gu'i kartaa. Sidaa awgeed tartama meesha iyada marka waxaa xilligaa ku guuleystay jabada oo nalef, shacabkii waxay arkaan marka 100-kiiba 100 oo waxaan dhihi karaa 100-kiiba 200 ayuu shacabku taageersanaa jabada oo nalef, inkastoo loo sameeyay dhaqdhaqaaqyo iyo ururo fara badan oo kala duwan, haddana shacabku 100-kiiba 100 wuu taageersanaa. Sidaa awgeed uma ayna dhundulaynin mana ayna garanaynin culayskan naga dhex taagnaa annaki iyo t b l f ta. Waxaan xusuustaa marka allah u naxariistee nin la yidhahda deeq cabdiraasin oo
naftadurayaashii halgankan u shiiday ahaa geesiyaashii halgankii qiimaha badnaa raggii qiimaha badnaa ee waddanka dhiigga u daadiyay ka mid ah allah u naxariista waa ilaahay waba u naxariistee oo wuxuu yidhi ninkii shahiid ku dhinta cagteeda wuu ka nool yahay oon xusahayo ayaa waxaan saddex bilood oo calaa xaal ah ayaa waxaanu ka lahayn hoolka sababto xilligaas waxaan joognaa annaka qoraxay qabdaaraan ka howlgelaynay hoolka inaanu dadkanaga kula hadalno waan ku guulaysanay doorashadii waxaan rabnay marka inaan nidaam dhisno waxay dhaheen marka caqli xumaantiinaan ka yaabannahay dadkiinan haddaan idiin siino makareefanada iyo adaraash wax layaadaa jira hool dadka lagu shiriyo waan ognahay inaad naga qaadanaysaan rabitaankiinuna uu dhaqsani sidaa awgeed maadaama annaka gumanimadoon soo ahaan jiray dadkiinaan idinkula tartamayna sidaa awgeed waxay bilaabeen wax la yidhaahdo inay koox loo bixiyey marka iyada ah salaamina maragada la yidhaahdo oo iyaka u shaqeeya inkastoo waagaana ay bilaabatay magaca loo bixiyey la yidhi macaan jecel dadkaayiina ay yihiin sidii luu booliska looga horkeena oo dhale fool kale sidaa awgeed xilligaas yaa muddo saddex bilooda ayaa waxaan daba soconnay sidaan u heli lahayn furaha adraashka iyo makareefanka aan dadka kula hadlayno ya sidaa awgeed xilligaas annaka raadinayna ayaa ninkii aniga iigu dhowaa dhalasho ahaan oo maqaaxi la fadhiya niman shaah kula cabaaya axmaaraha ayaa wuxuu haystaa joornaal marka joornaalka waxaa ku qoran marka sawirkii xayle islaase maadaama ay nimankan waddanka qabsada ay tigre ahaayeen wixii hore etoobiya soo haysan jiray boqortooyada ee axmaarada ay ahayd ururkii axmaarada ahaa ayaa waxay soo qoreen xayle islaase inay saldanadani soo noqonayso markaani nin ila dhashay kii ugu dhowaa ahaa waxaan marka halkaas xusahayaa aniga aabahay noloshiisii fursadda baan kiiga faa'iidaysanayaa fursadda baan waxaan rabaa inaan kiiga faa'iidaysta aniga ahaan axmed sucaad ahaan aniga caruurta iga waaweyn dhammaantood intooda badani waxay ku dhasheen meesha la yidhaahdo xabsi dowlo xabsi bay ku dhasheen meel amba la yidhaahdo noloshii aabbahayna intuu noolaa muddo soddon iyo lix sano ah xabsi buu ku dhammaystay aniga sidaa ah awowgeyna xayle islaase aabbihii ayaa sumeeyey oo tareen buu aabbahay kaga soo qaaday addisaba wuxuuna ku aasan yahay awowgii allah u naxariistee meesha la yidhaahdo wuxuu ku aasan yahay dir dhabo sidaa awgeed kii aan sidaasa iigu dhowaahay aniga ila dhashay ayaa xilligaa wuxuu lahaa xayle islaase ayuu wuxuu ku tilmaamahayey inuu yahay aabbihiis aniga marka waan qabtay joornaalkii si aad an intaan ugu xumaada waxaan war kan aabbaheen ma ahee aabbaha waa aabbaha ya kanna waa kii sumeeyey ani awowey sidaa awgeed meesha iyada ah waa cudur ka mid ah cudurada ka dhashay gumaysiga sababta ninkaas waxaa laga yaabaa inuusan gumaysigaa rabin balse baahida iyo duruufta haysa ayaa kuwan buu wuxuu u arkaayey inay yihiin kuwii wax u hayay kuwii wax siinahay kuwii wax u qabanahayay buu u arkaayey sidaa awgeed aad ka heshid maalmo nolol ah marka waa cudur ka mid ah cudurada gumaysigu beero aan usoo noqonno marka haddana cudurada gumaysiga waxaa ka mid ah aqoonta buuxda ee u leeyahay ummaddaas ayaa ka soo qaad marka gubanimadoonkii isku taagay ummaddaas inay reeryada gumaysiga ka qaato ayaa aqoon iskuma lehe eh dhismaha ay isdhisahayaan ay horjoogo amaamay gudoomiye samaysanayo ama gudoomiye urunla samaysanayo ama gudoomiye ummaddaas sababtoo ah haddaan nidaam iyo kala dambeyn aan lala imanin waxba lama gaadhayo kuwaa laftigooda gumaysigu wuxuu u tartami nin isaga ka soo jeeda inuu gudoomiyihii u noqdo waa cudur ka mida marka cudurka gumaysiga kaa marka waa irbad uu kuu duray sida malaariyada ay u qabatay malaariyadii markay ruuxa cunto kaneecadu
cudur la yidhaahdo malaariya ka dhasha. Sidaa awgeed, nin lasoo tababaray oo magacaayi sidii Jamiili iyo Saalax oo kale loo siiyey oo magac wata magacaaga oo kale ah oo aadan dhalashadiisii iyo meelu ka soo jeeda aadan garanayn, yaa waxaa laga yaabaa inuu guursado xitaa gabdhahay. Sidaa awgeed wuxuu u tartamay inuu ka mid noqdo hogaaminta sare ee marka jabhada taana waa wax laif oo cad oo aynu aragnay. Marka waa cudur ka mid a marka cudurada gumaysiga ka dhashay. Waxaa jira marka haddaan laba usoo kala qaadno kuwii gudaha ku hadhay waxay noqonayaan marka midba midka uu ka tabaroon yahay iyo saldanad kasta oo kaba soo qaad waxaa soo bixi boqol ugaas baa soo bixi, waxaa soo bixi boqol suldaan baa soo bixi, waxaa soo bixi boqol gudoomiyaa soo bixi, waxaa soo bixi. Haddii aadan marka uusan qof waliba uusan nidaam iyo horjooga uusan la imanin way adag tahay si uu ku noolaado. Wuxuu noqon marka midba midka uu ka tabaryar yahay yaa wuxuu cunayaa midba midka uu ka tabaryar yahay uu ka tabar weyn yahay. Ka tabarta yar baa la cuni, ka tabarta weyn baa marka soo kici. Dhammaantood waxay noqonayaan boqol ugaas iyo boqol suldaan bay samaysanayaan. Waa kuwa gudaha ku hadha. Kuwa dibadaha usoo baxa waxay la imanayaan marka waxaa ka soo hadhaya waxa la yidhaahdo xusuus, yacni xusuus dhibkii kusoo dhacay baa waxay noqonaysaa marka in ay mar walbaba soo celceliyaan oo ay xusuustaan dhibaatadii haysay. Dhibaatadii haysay bay marka waxay bilaabayaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Marka qof dhibaatadii gumaysigu kusoo sameeyey la cararay markuu ag joogay ayuuba dhagax tuurahaye, markuu dibaddii u baxo dhul uusan lahayn uu tago, dhul uu rag leeyahay uu tago, dhul ay umad leedahay uu tago, qofkaas wuxuu gelayaa marka duruuf duruuftiibuu marka intiisii badneed la xarbinahaya. Marka duruuftaa iyo xusuustaas waa cudurada gumaysiga marka uu dhaliyo, iyadoo marka waxaa ka dhalani nidaamka kii garashada lahaa, kii ajendayaashii xalka u hayay iyo kii aan u haynin waa la kala saari waay. Waxaa loo kala saari waay nin walba wuxuu u tartami marka waxa la yidhaahdo soo shaac bax, wuxuu u tartami inuu noqdo hogaamiyaha intaas taba hogaamiyaha jaaliyadda hebel, hogaamiyaha jaaliyadda Nairobi, hogaamiyaha jaaliyadda Sweden, hogaamiyaha jaaliyadda Australia, hogaamiyaha jaaliyadda ururka dhalinyarada, gudoomiyaha ururka hooyooyinka, waxyaabahaasoo dhan waxay raadinayaan marka jago iyo soo shaac bax. Waxaa iman marka miidiyaha ayaa lagu waalani cid walbaa soo geli haliyey iyo gobonimo doonkii iyo waxaa la kala saari waaye iyo ka raadinaya. Waxyaabahaas laftigoodu waxay ka mid yihiin cudurada ka dhasha gumaysiga. Sidaa awgeed waxaa bilaaban marka isnac. Tusaale ahaan xiliyadii lasoo baxay dhibaatadii dhibaatooyinkii Soomaaliya qaxi laga soo baxay ee la yimaada cariga ugaadeeya waxay noqotay marka xili saacaddii yowmal qiyaamaha oo kale cimiladii iyadoon qofkii waxba ka soo horeynin shaqsiga oo labaatameeye soddomeeye sana ka maqnaa dhulkiisii kuwii sii joogay oon awal hore waxbaba ku haysanin. Sidaa awgeed duruufaha noocaas sida laskugu jiro inti way iswada nacahayaan marka waxaa isnacahaya dadkii wada dhashay isnacaya. Sidaasoo kale ayaa macnihii gubanimo doonkii markay dibadii usoo baxeen sidaasoo kale ayay isnacahayaanoo kii waxayii kaan waxba haynin waa la kala garan waaye. Sidaa awgeed yaan loo dayma la-aanin oo ani hadda fursadan sababahaan u soo galaa waxay tahay miidiyaha inaan dareensiiyo bal shaqsi kasta oo isku daya inuu ummaddaa Soomaalida ogaadeen uu ka saaro waxyaabaha ugu waaweyn baa waxay tahay marka cudurada gumaysigu keeno ayaa ugu khatarsan. Sidaa awgeed yaan loo dayma la-aanin. Waxaa la yaabaa marka inaan bilaabay ifafaalihii oon dadka u tilmaamay cudurada ka dhasha gumaysiga. Sidaa awgeed eebbaheen weyne waxaan ka magangelinaa sharka baarlamaan Shayaabdeenuusi iyo Shayaabdeenuun Jinni ummaddaa Soomaalida ogaadeen eebbaheen weyne waxaan uga baryaya inay u istaagaan, inay dareemaan xilligan xaadirka ah waa xilliyadii mar dambe magacaan jirin oo islaamiyaan loo soo huwanin, dareen ha lahaadaan
cudurada haya waxay isku dayaan inay dawo u raadiyaan cudur walbana daw u leeyahay. Sidaa awgeed cudurada ka dhasha gumaysiga mar haddii aan dareensanno oon garanayno insha allah eebbaheen waynu waafajin. Sidaa awgeed waxaan ugu bashaaraynayaa inuu jira ajande xalka u hayo ummadda soomaalida ogaadeen ya haddii loo soo fadhiistana waa laga faa'iidaysan. waxaan filayaa marka in ilaahay nagu guulayn doono. wasalaamu calaykum wasoo noqdo wanaashan haljamayaal naftooda rayaal soomaalida ogaadeen yahay ilaahay waynu. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.